sharaf bay ii tahay in aan hor imaado baarlamaanka dowlad goboleedda Jubaland oo aan xusuusto maalintii iigu dambeysay inay ahayd maalintii ay halkan igu dhaariyeen bishii Juun ee 2016. Waxaa sharaf ii ah sanad iyo dhowr bilood kadib inaan mar kale hor imaado baarlamaanka dowlad goboleedda Jubaland si aan uga warbixiyo meesha ay marayso hawshii ay maalintii ii dhaariyeen. Waxaan rabaa laba su'aalo fudud inaan weydiiyo wasiirka. Mudane wasiir, xabsiga Kismaayo dhowr jeer aan booqanay anagoo ka tirsan guddiga dastuurka iyo cadaaladda. Markaan booqanay anagoo guddiyadaas kala duwan ah, waxaan ku soo aragnay dad iska xiran arrinta inaad jawaab ka bixisaan rabnaado wasiirkii ah oo mahadsan. Dastuurka Jubaland iyo kan qarankaba ma qabaan in qof la iska haysto. Durufoon baa keeni kara, waana kuwa aan ka shaqaynayna weeye. Waan ka xumahay inay jiraan dad xiran iyadoo aan maxkamad la geyn. Inta la hayn kara dadka maxkamad la'aan way caddahay, dastuurkay ku caddahay. Inta markii uu maxkamadda sugayo lahayn kara iyo in damaanad lagu sii dayn kara iyo dembiyada damaanadda lagu sii daayay iyo dadka laga baqay inay dhibka la geystaan iyana way caddahay. Xabsiyada waa run wasaaradda ay hoos imaadaan. Waan ka cabanay, dhowr goor baan sheegnay in xabsi weyn la dhiso. Arrin aan ka shaqaynayna way taasi. Waan dhariisheeda waa qaadanay, waa ka shaqaynaynaa. Laakiin duruufta aan ku noolnahayna iyadana in la qadariyo weeye, kaysaska oo dhanna isku mid maaha. Waxaa jiri kara dad aan weli maxkamad la geyn laakiin laga baqaayo haddii dembiga uusan dhammaystirayn oo baaritaan uu ku socdo, haddii la sii daayana laga baqaayo inay fakadaan. Marka kaysasku isku mid ma ahan, laakiin si buuxda ayaan u maqlay cabashadaas xildhibaanka uu keenay, dib baan u eegi doonaa hadduu ilaahay doono. Mudane guddoomiye, waa mahadsan tahay xildhibaanada sharafta leh, wasiirka dastuurka iyo cadaaladda, xukaynta golaha shacabka ee Jubaland, baahda saxaafadda, agaasimayaasha, agaasimaha guud, agaasimo waaxidyada, dhammaantiin habdhowrka. Waxaan idinku salaamayaa salaanta Islaamka. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Mudane wasiir, anigu maahi nin door dheer qaba, laakiin su'aal baan qabaa. Su'aashaydaasna waxaan jeclahay sida ay tahay way koobantay inaad iga jawaabto. Maxaad ka qabateen arrimaha dastuurka oo ugu hirgeli la'yahay Jubaland? Khudbadii aan jeediyey ee ku saabsanayd waxyaabihii nooga qabsamay dastuurka, dib u eegid baa ku socota dastuurka qaranka, heer qaran. Dad la caawiyana waa nahay oo arrimahaas farsamo ahaan waa nala kaga caawiyaa, xoolo ahaanna waa nala kaga caawiyaa. Markii aanu bandhignay oo aan proposal qoray bishii July baan qoray, laba bilood markaan wasiir ahaa, guddoomiyaha ku-xigeenka baarlamaanka wuu ogaa. Waxaana la ku yiri dastuurka weyn ee federaalka oo aad idinku qayb ka tihiin dib u eegiddiisa ilaa la qabyo tiro, dastuurada federaal ee dowlad goboleedyada qabyo tirkoodu waa 2:40 oo isfuulaysa. Marka midkaasoo dhammaystira, markii kaa la qabyo tira ayaa dowlad goboleedyada dastuuryadoodana la qabyo tiraya. Halkaasaanu marka ku xanibanahay oo dib u eegiddii dastuurka dowlad goboleedda Jubaland wuxuu bandhig u yahay oo u taagan yahay in dastuurka qaranka la wada dhammaystiro oo aad qayb isku mid ah ku leedihiin idinka iyo baarlamaanka qaranka. Salaan kadib anigu su'aalo badan ma qabo, laakiin 3 su'aalood baan qabaa. Madana wasiir, waxaan rabaa inaan ku weydiiyo su'aashayda koowaad. Baarlamaanku wuu kacantaa waa la sheegay oo waxaa la yidhahdaa gacan dhaaf sameeya. Baarlamaanku hal albaab buu leeyahay, albaabkiisuna waa guddoonka. Maxaa kalifay baarlamaanka inaad albaabka kasoo gali weydo? Waa su'aal oo aad u gacan laafta baarlamaanka oo xubno u yeerto. Midda labaad, waxaa kale oo meesha taalla muddadii la dhaariyay golaha wasiirada ilaa hadda waxaa la yidhahdaa wasiirka cadaaladdu xafiis ma fadhiisto. Maxaa kalifay sababtaas? Taa iyadana jawaabteeda waan rabnaa. Qodobka saddexaad, miisaaniyadda wasaaradda cadaaladdu 348 baa qoran meeshan. Miisaaniyadda wasaaradda xaggee lagu bixiyey, sidaas loo soo isticmaalay,
aad baad umahadsantahay mudane wasiir salaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu mudane waad mahadsantahay runtii su-aalaha qaar oo aan in la iweydiiyo jeclahay bay ka mid yihiin su-aalahaaga maxaa yeelay waxay iftiin badan saarahayaan waxyaaba badan oo laga yaabo inay dadku isku dhex faafiyeen wax yar kadib markii la imagacaabay oo aada halkan igu dhaariseen oo aad ku mahadsan tihiine waxaad iga soo daba dirteen guddi aad dhahdeen guddigaas baa adiga iyo baarlamaanka idiin dhaxaynaya guddiga un baan u soo maraa arrinta baarlamaanka haddii ay taasi daaqad ka gal tahay idinkaa ii sheegaya hadduu guddigii iga soo cabday oo guddigii aada idinku ii xisaadheen uu iga soo cabday oo yidhi wasiirka nalama shaqeeyo waxaa weeye iyaduna aragti bay leedahay midda oo xubno u yeeridda iyo daaqad ka soo galka taas baan ka leeyahay inuu warkaas cad yahay baan filayahay guddoomiyihii wuu joogaa lakili shukri hadduu maqan yahayna guddoomiye ku-xigeen baad i barteen hadduu joogana isagaaba jooga haddana fadhigan waxaa iigu yeeray guddoomiyahayga guddoomiyaha guddiga baarlamaanka ee hoos imaada inkastoo aan brociijarkii baarlamaan lahaa oo dhan soo maray haddana point personka aniga isoo abaara waa guddoomiyaha guddiga marka kaa hadduu daaqad ka gal yahay markii guddoomiye laga dhigay baana iigu horreysay shukri ninka la yidhahdo waa mahadsan tihiin taasi waa saas midda xafiiska waxqabadka aan idiin sheegay wasaaradda ay qabatay wasaaraddayda inay qabato waxaan anigu sameeyey weeye marka xafiiska haddii aana fariisanin intaasoo hawla in aan qaban kari lahayn uma malaynayo haddii howlahaasoo ka dhan iyadoo xafiis aan la fariisan la qaban karana waxaanba u malaynayaa fadhi looma baahna xafiiska waa tagaa istaagga iyo fadhigaba waa ku shaqeeyaa bismillah guddoonku uu mahadsan yahay wasiir oo xursan uu mahadsan yahay hormaadkuna hor yimid wasiir aniga dhowr su-aalood baan qabaa inaan ku weydiiye inaan jeclahay aanan jeclaan lahaa inaad faahfaahiso oo sida hadda oo kale miisaaniyadda markii lagu weydiiyey aadan dhihin halka kama sheegayo miisaaniyadda wasaaraddaada loo qorsheeyey waa inaad sheegtaa siday ku baxday iyo wixii kusoo galay hadday kusoo gelina aad sheegtaa sababtay kuusoo geli weyso kow waxaad sheegtay degmooyinka jubbaland oo dhan inaadan gaarsiinin garsoorka ee maxkamadihii loogu talagalay waxaa jirtaa 18 bilood waxaa ka gaabiyey ee arrintaa ka hortaagan inaad sharaxdaan jeclahay kow labo degmooyinka xorta ah ee jubbaland waxay u baahan yihiin shacabka degan inay helaan cadaalad sinaan inay helaan bay u baahan yihiin haddii adigoo wasiirkii garsoorka ah iyo cadaaladda ku magacaaban aadan ka shaqaynin 18 bilood ee lasoo dhaafay inaad gaarsiiso inay helaan cadaalad iyo garsoor caadil ah waxaan u malaynayaa halkaa inaad shaqadaadii ka gaabisay iyo waajibaadkay kaa sugayeen shacabka reer jubbaland maxkamadihii waxaa loogu baahin waayey jubbaland oo dhan waa su-aal legitimate ah su-aal saxa weeye jubbaland oo dhan ma maxkamad la'a degmooyin aynan weli maxkamadihii ka dhisin baa jira formaly si dhab aynan uga dhisin laakiin degmooyinka waxaa ka shaqeeya maxkamado horay uga dhisnaa inkastoo aysan formal ahayn maxkamadihii aan magacownay ee degmooyinka aan u magacownay oo sida ku meelgaarka a loo magacaabay horta aan idin yara iftiimiy ilaa guddiga adeega garsoorka la helaayo maxkamaduhu waa un kumeelgaar maxkamad joogtiihi ma jirto maxkamadihii kumeelgaarka ahaa oo aan samaynay oo madaxweynaha markii uu safarka gado ku tegay maalin dhoweyd iyo wasiir ku-xigeenkayga ay magacaabeen dhowr meelood bay magacaabeen way shaqaynayaan waxaan shaqaynayay maxkamaddii aan balad xaawo u magacaabay arrin wasaaradda arrimaha gudaha aan hadda ka wada hadlayno ayay u shaqayn la'day idinkama qarinaayo guddoomiyihii degmada ayaa diiday maxkamaddii aan u magacaabay degmada balad xaawo wasaaradda arrimaha gudahana arrintaa waan uga cawday waan baaraynaa bay igu dhaheen wax jawaab ana mahayo marka taasi sidaa weeye intaa u dhaafi maayo maxkamada shaqeeyey iyo kuwa aanu hadda ku tala jirnay inaan si ku meel gaar u magacaawanina way jiraan guddigii adeega garsoorkana waa la dhisahayaa biidhnillaahi si deg deg ah markaa waxaa iman doonta in ay qaadiyaasha magacaabidooda iyo mushaarkooda iyo anshaxmarintooda iyo la socodkoodaba ay innaga markaa naga madax bannaan yihiin
si loo dhiso guddiga adeega garsoorka waxa laga marmaanaa in uu dhisan yahay gudoomiyaha maxkamadda sare oo aan wali inoo dhisnay xafiiskii state-ka ee attorney general-ka xaraale guud ee dowlad goboleeda iyo ururada ururka qareenada madax banaan ururka ururka qareenada madax banaan waa khudbadeeda ku daray uu jiraa laakiin si formal ah umaynaan aqoonsan xagga iyo xagga inaan dhowr waxyaabo ka toosina ayaan rabnaa oo su'aalaha iska imaan kara oo dadka Soomaaliga markii cadaaladda laga hadlayo ay ka hadli karaan aan ka kabno markaan kabno ka dambe inaan magacaabno rabnaa gudiga adeega garsoorka gudi madaxweynuhu iska magacaabo ma aha xafiiska lagu yahay qofka xafiiskiisu ku yahay xafiiska hebel qof ka yimid xafiiska hebel qof ka yimid xafiiska hebel haddaan yara faahfaahiyo maxkamadda sare gudoomiyaheeda waa xubin xeerareha guud xubin weeye bar association-ka dad baa ka imaanaya laba qof baan u malaynayaa Idris Sa Soomaa bar association-ka laba qof baa ka imaanaya dastuurka ku taala waa dugtiye bulshada reedka dad baa ka imaanaya marka structure-kii baa qaar inaga dhiman yihiin laakiin waan ku tala jiraa inaan dhisno si marka ay xukuumadu gacanta ogala baxdo garsoorka oo garsoorkii gudiga adeega garsoorka wax uu dhisayo oo aan shaxmarinayo oo muraaqabeynayo ay u noqdaan marka process-kaasna dhinac buu ka socdaa magacaabidina dhinac bay ka socotaa mana maxkamad la'a haatan wasaaradda iyada ninkii boosaaso ka soo fakaday ee halkan yimid ee halkan lagu qabtay process maxkamadeed baan marinay wasaaradda cadaaladda u taagnayd shaqaalahayga cadaaladda waxba may qaban kale intii ninka diyaaradda laga saaray maamulka degmada aan la shaqeynaynay baarlamaanka xubno ka mid oo muhiim aan la shaqeynaynay ilaa ninkii diyaaradda laga saaray mid doobleyn aan ku sheegay hor istaaggeygii aan idin hor imid aan ku sheegay doobley yimid oo dad dilay isagana wasaaradda cadaaladda la dhigi karaysa marka maxkamadihii heer aan deer waxba dhisan kuwa kalena inaan dhisno ayaan doonaynaa taas halkaas aan uga haro arrinta musuqmaasuqa maxkamadaha aad ku sheegteen horta maxkamadaha way madax bannaan yihiin aniga wasiirka ahi ma xukumo maxkamadda maamulkeeda ayaan leeyahay wasiirka cadaaladda waan ahay haa laakiin maxkamaduhu qaldahooda way u madax bannaan yihiin ninkaan naagtan ka furma dhihi karo ninkaan gurigaan u xukuma dhihi karo iskumana daye inaan culays ku yeesho kuma leexda xataa isku qol baan deganahay kuma leexda maxkamadaha way madax bannaan yihiin waxyaabaha aad sheegtay waa eedeymo laakiin eedeymuhu hadday bataan dowladu way dhaga qaadaan eedeymo wey wax caddayn ah xildhibaan maada soo bandhigay qof la ulush laga qaaday iyo laba la isku dilay midna oo caddayn lema hayno laakiin eedeymuhu hadday bataan dowladuhu way dhaga qaadaan waad ogtiin madaxweynaha uu dhaga qaaday xukuumadda qaar ka mid a anaa la ii keenayaa kadib markay cabashada badatay anigaa la ii keenayaa guddiga adeega garsoorkana deg deg ha loo dhiso maxkamaddii sarena deg deg baan u magacaabayaa arrintaas si ay gacantanada uga baxdo oo ay xayawaan iskii u nool u noqoto dhismaha maxkamadaha marka land commission-kii baa la samaynayaa waad ogtihiin commission madax bannaan oo dhulka keliya waafaqsan baa la samaynayaa sharcigiisii waa gabagabo weeye in la dhammaystiro waxaan rabnaa inaan isla dhaqaajino land commission-kii oo dhinac u dhaqaaqay iyo guddiga adeega garsoorka oo sameeyey maxkamado accountable u ah dadka oo ay dadku iska leeyihiin oo ay muraaqabeeyaan oo odayaasha dhaqanku ay la socdaan oo xildhibaanadu ay la socdaan waxaan u malaynayaa guddiga adeega guddiga garsoorka ee baarlamaanka shaqadii uu qaban lahaa weeye shaqada hadda aad weydiinaysid aniga accountable iyo ma aha maxkamadaha inay qolka ay ku jiraan uuna leeyahay inuu arcudation leeyahay askari boliis ah inuu hortaagan yahay intaa un baan anigu u kabargareeya laakiin markii ay timaado maxaad ku xukuntay waxaan iyo maxaad ku xukuntay shaqadeeda maaha ismana moodsiiyay inay shaqadeeda tahay marka labada waxyaaboodna way socdaan idinkuna baarlamaanahana awood baa u leedihin idinkoo isticmaalaya guddiyadiina arrintaa quseeya inay monitor gareeyaan oo arrimahaas ay la socdaan aniga wasiir baan ahay ee maxkamadahana ima hoos imaadaan soomaaliya oo dhanna maxkamaduhu way madax bannaan yihiin qof subaxi subax walba dhaaranayo oo wallaahi baan cadaalad falayaa leh nama rumaysan kartid inuusan cadaalad falayn laakiin waan kugu raacsanahay allegationska way jiraan aad bayna u tiro badan yihiin mamaadsan tahay madane wasiir waxa oo point ee main point ah oo weyn iyo mid yar in laisgarab dhiga ma aha tusaale ahaan adig walaalkaygaa tahay wasiirkaygaa tahay wasiir ana hildhimaankaadaan ahay committida ana guddiga aan ku jirin xuquuqul dhistaanku waay human right marka meesha aad xukumaysa oo wasiir aad ka tahay dadka waxaan ku weydinayaa ma booqatay oo ma aragtay meesha dadku lagu xira xaabsiga dhehe ma booqatay ma aragtay
haddii aan administration ku soo taxsuusay dadka sidaan lahaan kara dadku baarlamaanka waa yaqaaneen ila haddana xusuusina iga tahay maxaa yeelay aniga jimaaca khudbada markii aan tagnay waxbaan loo sheegay dadku waxa loo sheegay inaan aqoon ka sareyna dhig kar ka sareey yaa dhig kar tagin waa tagayna marka 48 saacad hadii roob da'o 15 maalmood hadii digaal da'o 15 maalmood hadii intaas leeli way barta isaga jooga lagu deynaya aniga sharciga soo bartay administration saas way laabla ka maaha tan kale wadan markay xakamad loo dhisaayo madani degme iyo gobol majority waxa ka dhigaya population ku wadan kunoon ba dheere 215 tuulo iyo marti tuulo leeyahay oo dollar oo yiriisto small country small town yaad xakamad geysi ba dheerna marti cadaalad miya saas haddana waxaan rabnaa Jubaland baarlamaankiisa reer iblow qalubteena kuma taash shaqo sax ah yaan rabnaa qofka oo maartay hadda madaxweynaha federaalka waxaa lagu sheegaa qabiil ahaan in wax qof uu qabaneen ilaa shakhsi Soomaaliin in wax uu qabanay magaalada ku jirta marka ninkii oo daacad u shaqeeyay waa la og yahay ninkii laalaab mudane wasiir aniga waa ku dhalinsanahay rumarka aan ku sheegay inaan ku xanta adiga meel joogina sharafteeda ma aha baarlamaan saas daraadeed tan kala ada dayuurad hadii aad ka degaynayo madaxweynaha markaas la duuleysa madaxweynaha inaad u sheegto madani madaxweyne dibkaasa jira hooshas oo adag dad oo maarti personal iyo maarti shaqaale ku yeelin kara mis qabid leh ninkii maaha maarti in oo shaqo intaas baahan leh dadka dhan madaxa iskuulu jiraan oo wadanka aad ugu baahan yahay shaqo main point very important in Somalia marka sidee oo maarti arintaas ku dhaysa sinki isaad wala kala saara marka mudane wasiir waxay dhacay tan ti tagtay tan aad ku tashineyna cadaaladan ka sugeyna cadaaladan ka sugeyna Jubaland aad location aad tahay aad yaad lagu fiirnaa assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh ma hasanad muxtar mudane muxtar haaj yusuf haaj maxamed afkay adafadaas inay ka jawaab afkay fadaas inay ka jawaab kan waa masal wala walaqta fadaas okay markala ku weelaan insha Allah mudane eedan ma aad baa u maasan tahay mudane su'aasha koowaad xabsiga waa booqday waana ka naxay waan ka xumaaday sida ay waxyeen maalintii ayada ahayd waraaq qoristi aan bilownayna wali way socotaa midda keentay waa inay dhahaan meel weyn oo correctional facility ah waxa way xabsiyada qaarna dadka waa lagu ciqaabaa oo waxa lagu xiraa inay ku dhibaatoodaan meelana in lagu saxo oo qofkii isagoo sidii lagu xiray ka fiican inuu soo baxo ayaa loogu talagalay adduunka hadda uu iska daayay in qofka lagu cabidiyo xabiska maxaa yeelay hadii uu xataa 20 sano xiraado isagoo dugaag uu soo baxayaa hadduu ayaantii uu xaday sokor hadda qof buu dilahayaa naxariis ka tagaysa marka bulshadii dan uma aha wax marka la sameeyo correctional facilities meelo dadka iyaga oo better people ah ay ka soo baxaan sidii lagu geeyay ka aqoon badan ka degan wax ka fahamsan haday xanuun qabeen la daweeyay ayaa lagu talagalaa waxay noo ogolaadeen UNODC correctional facility inay furaan sportigi leh maxaa la yiraahdaa leh jimicsigi waxbarashadii leh oo rehabilitation center qofka waa la xirayaa dambi kasta ha geysto waqtigiisa xabsiga ku dhameysanaya laakiin waxa lagu talagalaya marka uu ka tagaayo meeshii lagu hayay oo uu dhamaado waqtigii uu xanibnaa oo sanbixi karin inuu yahay qof ka fiican qofkii xabiska soo galay waqti bay qaadanaysaa laakiin arintaas waan ku jiraa haddaan too su'aashaadii uga jawaabo xabsiga waan booqday xaaladiisana aad baan uga xumaaday waa qodobka kale oo baar dheere iyo doolow waa run baar dheere iyo doolow sida aad u sheegtay way u dhowdahay arintooda inay tuulooyin badan leedahay oo tiro badan dad badan oo kala jaajaadana degan yihiin oo labada dhinacba wiga ay buuxdo waa dhab weeye
baar dheerana maxkamadaha u diideynay maaha laakiin waqtiga ugu horeeyay oo madaxweynaha ay u soo gashay inuu safar ku baxo ayaan wasaaraddi ku darnay waxay tageen doolow agaasimay guud ee cadaaladda iyo wasiir ku xigeenkayga tagay sidaas aan maxkamadu ku meel gaar ah uga sameeynay anigoo sidaa ay baar dheer maxkamad baa ka shaqeysa inkastoo aysan Jubaland formalize gareynin maxkamadu waxa ka shaqeysa ay leeyihiin niman kale yiraahdo ahlus sunna wal jamaa oo horey u jirtay oo meeshii uu fariisan jiray qaadiga hore ee baar dheer fariisata oo dadka kala xukumisa laakiin waxaan rabnay inaan formalize gareyno oo aan ku darno meesheedii waan ku faraxsanahay in meesha aan wax ka dhisay aysan baar dheer ahayn ee ay doolow tahay aniga baar dheer aan ku dhashay laakiin dowlad goboleedda hadba meesha sidii loo gaaro yaa looga sameynayaa meelaha aan qorsheynayn inaan degdeg wax uga dhisnana ka mid weeye baar dheer taas waa intaas arrinta safarada waxaan jeclahay inaan sharxo safarada ugu badan oo aan galno waa safar loo aadayay madashii xamar madashii xamar waxaa looga dooday arrin dastuuri ah ayayd xafiiskayga ayaa qasbay inaan safarka galo markasta oo ay marti qaadayaan wasaarad wasiirka dastuurka soo raacay leeyihiin xamar marka taas iyadana waa sidaas marka aan baxayo in madaxweynaha uu heliyeelay oo miyihi madaxweynaha shaqaal u leeyahay la taliyaal buulay wasiir dowlad madaxweynaha jooga dad badan baa jooga aad badan uma hasantihiin su'aalaha dawliga ay weydiiseen anigana xil culus bay isaaraysaa kalsoonina way isiinaysaa waxaan ka dhax shaqeynayaa inay yihiin dawlad check and balance leh isqabasho iyo isla socodsiin leh iyo toosin way kalsooni gelinaysaa waxaan rabaa inaad ii sheego waan ogahay su'aalaha aad qabtaan intaan kaliya ma aha intiina su'aalaha qabtayna intaan kaliya ma aha mudanayaasha oo dhan mid waliba su'aashu rabo i weydiin karaa settingkan midka bannaanka agaasimayaasha guud baad midka rabtaan la soo xiriiraysaan anigaad ii yeeraysaan gurihiinaan idinkugu imaanayaa xafiiskagaad igu imaanaysaan kanaad iigu yeeri kartaan hotel kismaayo oo inta badan aan kafee kacba ayaan ku ballami karnaa waxaa weeye waad ii furantihiin inaad su'aalo i weydiisaan aniguna ay sida ay tahay aan idinkaga jawaabo kuwa shaqsiga iyo kuwa caamkaaba aad baad u mahadsantahay.